waxaan ku bilaabayaa magaalada muqdisho. ra-iisul wasaaraha soomaaliya iyo wafdi hogaaminaya ayaa ka hambabaxay isaga oo gaaray waddanka sacuudiga, halkaasi oo uu kulamo kula leeyahay madaxda waddankaasi. ra-iisul wasaaraha ayaa inta uusan ka hambabixin garoonka diyaaradaha ee magaalada muqdisho waxaa ku sugootiyay xubno ka tirsan golaha xukuumadda. bashaar cabdicasiis jaamac ayaa warkan nooga soo dirtay muqdisho. ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya mudane xasan cali khayr iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa u ambaxay dalka sacuudi carabiya kadib caasimaad uu ka helay boqor salmaan bin cabdicasiis. ra-iisul wasaaraha xasan cali khayr oo dalka sacuudiga ay uga bilaabanayso booqasho rasmi ah oo laba maalin qaadanaysa ayaa safarkiisa waxaa ku helinayay wasiirada kale ah warfaafinta, arrimaha dibadda, ganacsiga iyo xildhibaano. wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka soomaaliya daahir maxamuud geelo oo ka warbixiyay safarka ayaa sheegay in ra-iisul wasaare khayr iyo madaxda dalka sacuudiga ay yeelanayaan kulamo looga hadlayo xoojinta xiriirka walaaltinimo ee labada dal ka dhexeeya isbeddelka gobolka iyo guud ahaan caalam. Waxaan jeclahay saakin aad ila wadaago wafdi dowladda soomaaliya ka socda oo horkacayo ra-iisul wasaaraha soomaaliya mudane xasan cali khayre ayaa waxay kusii jeedaan dalka boqortooyada sacuudi carabiya, halkaas oo ay kula shiri doonaan dowladda sacuudiga. safarka ra-iisul wasaarahu waxa uu ku saabsan yahay martiqaad uu ka helay dowladda sacuudiya. dabcan waxaa laga wada hadli doonaa arrimo badan oo ay ugu horeyso xiriirka labada dal ee sooyaalka ah, ee taariikhiga ah, ee muhiimka ah, ee istraatiijiga ah, iyo isbedelada gobolka iyo dunida inteeda kaleba ka socdo. isbedeladaasi oo khuseeya dalka soomaaliya iyo dowladda sacuudi carabiya waa shir labada qaybood ay kaga tashan doonaan waxaa kala gudboon labada dal, waana muddo kooban ayuu ra-iisul wasaaruhu joogi doonaa dalkaas haddii ilaahay yidhaahdo. natiijada shirarka iyo booqashada iyo safarkaba soo noqoshada ayaan la wadaagi doonaa shacabka soomaaliyeed oo adeegiisa isaga lagu maqan yahay iyo holihiisa maalmarinta danihiisa. shaare cabdicasiis, wararka SBC muqdisho.